رونيه جيمتا oo ah xubin ka tirsan guddiga fulinta ee xisbiga OFC ayaa sheegay in Jawar Maxamed oo dhawaan ku biiray xisbiga OFC uu yahay muwaadin Itoobiyaana. Hadalka Rune ayaa imaanaya kadib warqad oo ah tii labaad ee nooceeda oo ay soo diraan guddiga doorashooyinka qaranka Itoobiya oo ay kaga codsanayaan xisbiga inay soo bandhigaan caddeyn muujinaysa ansaxnimada dhalashada Itoobiyaanka ee Jawar. Jawar Maxamed oo haysta dhalashada Mareykanka ayaa ka noqday muwaadinnimadiisa Mareykanka sida laga soo xigtay Rune. Waraaqdan oo Jawar u diray waaxda socdaalka iyo arrimaha jinsiyadda bishii Janaayo 2022 isla markaana uu guddoomay sargaal lagu magacaabo Atikiliti Abraha isla maalintaas ayaa xafiiska socdaalka uga codsaday in dib loo aqbalo dhalashadiisa jinsiyadeed. Warqad qoraalka oo laba bog ahayd, Jawar wuxuu ku sheegay inuu sidoo kale raaciyay 9 dokumentiyo kala duwan oo taageeraya qoraalka sida sharcigu farayo. Dokumentiyada la soo qoray ayaa waxaa ka mid ah warqad ka timid safaaradda Mareykanka ee Sababa oo isagoo ku dhawaaqay inuu ka noqday jinsiyadda Mareykanka. Marka laga reebo dokumentiyadaas, warqaddu waxay sharaxday haysashada dokumentiyo kale oo taageeraya sida baasboorkiisii hore Itoobiya, dokumentiyo caddeynaya ku laabashadiisa Itoobiya bishii Agoost 2018, iyo nuqul aqoonsi ah oo muujinaya inuu degan yahay Itoobiya, isla markaana dhammaantoodna looga baahan yahay Itoobiya marka uu codsanayay dhalashada ee dib loogu soo celinayo ee dhalashada Itoobiya. Maxkamadda sare ee federaalka iyo guddiga doorashada Itoobiya ayaa ka wada hadlay diyaargarowga loogu jiro doorashada soo socota ee ka dhici doonta dalka sanadan 2020-ka. Madaxa maxkamadda sare Maysa Ashnaafi iyo guddoomiyaha guddiga doorashada Birtukaan ayaa ka qayb galeen kulanka looga hadlayay nidaamka iyo sharciga doorashada. Wadahadalka ayaa waxaa inta badan diiradda saaraysay hirgelinta doorashada guud, xisbiyada siyaasadeed, iyo sida looga jawaabayo cabashooyinka la xiriira doorashada. Waxay kale ka wada hadleen taxadarka lagama maarmaanka ay tahay in lagu tallaabo qaado inta lagu guda jiro iyo kadib codeynta doorashada si loo helo kalsoonida shacabka ee dhammaan go'aanada la xiriira doorashada iyo in la xaqiijiyo inay dhacdo doorasho xor iyo xalaala. Guddiga doorashada ayaa si kastaba waxay dhawaan shaaciyeen in la qabto codeynta doorashada guud ee dalka bisha Agoost 16-keeda ee sanadkan 2020-ka. Xafiiska Xeer Ilaaliyaha Guud ayaa ku eedeeyay ismaamul goboleedyada wada shaqeyn la'aan iyo inay magangelinayaan dambiilayaasha, taasoo caqabad ku ah dadaallada ugu jirto wiciga la horkeeno tuumanayaasha lagu eedeeyay rabshadaha iyo dhibaatooyinka amniga ee qaybo kala duwan oo dalka. Golaha wakiilada HBR ayaa dib u eegis ku sameeyay warbixinta waxqabadka 6 bilood ee xafiiska Xeer Ilaaliyaha Guud, waxa ayna ku booriyeen xafiiska inay sii xoojiyaan dadaalkooda ku aadan xaqiijinta xukunka sharciga. Xeer Ilaaliyaha Guud Birhanu ayaa golaha wakiilada u soo bandhigay warbixinta, isla markaana sheegay in qiimeyntu ay muujinayso qanacsanaanta shacabka iyo kalsoonida ay ku qabaan adeegyada xafiiska bixiyo iyo hawsha ay qabanayaan. Wuxuu tilmaamay in guulaha ay gaareen ay tahay mid dhiirigelin leh, maadaama ay ku dadaalayaan inay ka dhigaan adeegooda mid hufan oo lagu qanco. Xeer Ilaaliyaha ayaa si kastaba ha noqotee carab ku adkeeyay baahida loo qabo taageero aan kala go' lahayn ee golaha wakiilada si xal looga gaaro qaar ka mid ah caqabadaha ka jira dowlad goboleedyo dhowr ah oo la xiriira ilaalinta sharciga. Sida laga soo xigtay Birhanu, waxaa jira 1596 tuumane, kuwaas oo gobollada aysan doonaynin inay usoo gacangeliyaan dowladda. 827 ka mid ah dadkaasi waa Benishangul Gumus, 655 waxay ku sugan yihiin gobolka Koonfurta, 50 Oromiya, 33 deegaanka Soomaalida, 9 Addis Ababa, 18 Amhara iyo 4 Tigre. Markii wax laga weydiiyey jirdilka maxaabiista, wuxuu ku jawaabay inaysan jirin maxaabiis la jirdilo ama lagu hayo xabsi gooni ah, sababtuna waa waxaan sameynaa baaritaano joogto ah iyo mid aan kala sooc lahayn oo aan ku sameyno dhammaan xarumaha maxaabiista. Intaa waxaa sii dheer in 6 bilood ee lasoo dhaafay xafiiska Xeer Ilaalinta uu la shaqeynayay dalal kala duwan isagoo sameynayay habab ku habboon iyo nidaamyo u suurtagelinaya inay soo qabtaan lacagaha musuqmaasuqa iyo dembiyada maaliyadeed. Sida warbixinta lagu sheegay, xafiiska wuxuu keenay 1404 shaqsiyaad looga shakisan yahay inay galeen musuqmaasuq, dembiyo maaliyadeed, ku xadgudubka xuquuqul insaanka iyo kicinta bulshada, kuwa oo lasoo taagay sharciga hortiisa 6 bilood ee lasoo dhaafay. Xeer Ilaaliyaha ayaa u sheegay aqalka in ay jiraan
kun shan boqol sagaashan iyo lix tuhmane oo iyagu isku qariyey gudaha iyo dibadda dalka. Intaa waxaa u dheer, xafiiska ayaa caddeeyey labaatan iyo sideed dembiile oo waddanka ka cararay iyo in ay si wada jir ah ula shaqeynayaan waddamada ay ku dhuumanayaan, ayuu yidhi Birhaanu.